odayaasha culimo ah diinka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada dahar ee gobolka haylaan ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo diriri ku dhex martay maalmihii u dambeeyey deegaanka qorilo iyo gobol cagaarane kuwaasi oo hoostaga gobollada sool iyo nigwaal inkastoo ay maanta yeeshareto ahayd xaaladdu mid degan balse cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa muujiyey dareenkooda ka dhanka ah dhiigga muslimka ee micno darada ku daadanayaan waxa ayna sidoo kale duco iyo tacsiba u direen heladii iyo qaraabadii dadkii ku nafaayey dagaaladaasi dagaaladan oo dhex maraaya beelo kasoo kala jeeda gobolka sool iyo mudug ayaa ah mid waqti badan soo laalaabtay oo aan iminka la aqoon sababta uu dib ugu soo curtay iyadoo ay jirtay nabadayn horey oo dhexdhigay haddaba waa kan tiro ka mida waxgaradka maanta ka hadlayay magaalada dhahar maanta baaq baanu kasoo jeedinaynaa magaalada dhahar baaqaasi wuxuu yahay haddii allihiin alla yahay oo aan islaamtihi nimankiina ee ka soo jeeda mudug iyo sool dhexdaa halkaa dagaalka cagaaran iyo aaggeeda ka dhacaya hal la joojaanu amrayna oo hal la joojaanu amrayna oo hal la joojiyo dagaalkaasu ciil iyo ceeb waxaanaha inuu kordhinayaa ma jiro qiimaha nin la dilona nin la daayaa ka dooroon islaamnimadan oo ka fogaanaysaa adduunkuna ciriir buu ku noqonayaa ninku aakhirana ciriir bay ku noqonaysaa hal la joojo dagaalka dagaalkaa raalli kama nihin idinka dadkiina iyo makasiina iyo qofka tabarta daran iyo islaanta gablamaysa iyo tanasayda qaadaysaa midna raalli kama aha agooma aanu kordhinno awood uma hayno soomaaliya dhibteedii way soo bartay ahaanta kafariisi baa la joogay in guriguri iyo gudiin laysugu noqdo haddii allihiina leeyahay dagaalka jooji haddii allihiina leeyahay dagaalka jooji waxaanu dilaynaa baaq dadka walaalaha oo ku dagaalamaya gobolka nugaal iyo gobolka howdsaas carood waxaanu ka xunnahay dagaalka dadka walaalaha dagaalka ay hadda maanta ku dagaalamayaan meesha ay ku dagaalamayaan ayadii aad baan uga xunnahay bismi illaahi raxmaan raxiim waxaanu leenahay dagaalka hala joojo waxaanu baaq ka soo diraynaa magaalada dhahar gobol haylaand waxaanu leenahay oo baaqaas uu yahay baaq nabadeed weeye waxaanu u sheegaynaa dagaalka ka socda cagaaran iyo qoriley qabiilada ku dagaalamaya baan u sheegaynaa baaqa waxaanu leenahay dagaalka hala joojo dagaalka hala joojo dagaalka hala joojo ilaahay kaga xishooda dagaalka oo joojiya waxaa kaga xishootaan tolnimada kaga xishooda waxaa kaga xishootaan in aakhirka dambe aayihiina dambe kaga xishooda waxaa kaga xishootaan wiilkaa nool oo beri la waayaya haddaan dagaalka la joojin kaga xishooda waxaa kaga xishootaan in taariikhda ugelayo dagaalkaasu inay duqniino tahay kaga xishooda ilaahay idin abuurtay kaga xishooda kitaabka qur-aanka xukunkiisa kaga xishooda nebigana maxamed ah siduu ina faray oo nabadgelyada iyo wanaagga ah kaga xishooda dagaalka ilaahay inka yaaba diintana ku xishooda oo dagaalkaa joojiya meeshal hawd dagaalamaya oo dagaalkaa gardarradaa ku hadlaya oo ku dagaalamaya ayaanu baaq u diraa nabadeed annagoo joogna gobolka haylaan degmada dhahar waxaanu leenahay walaalayaal joojiya dagaalka dagaal wiil baa ku dhasha wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho waxaanu leenahay dagaalka hala joojo waa aad baan uga xunnay dagaalka dixii dhintayna ilaahay ha u naxariisto waana ka tacsideynaynaa ilaahayna sabirna ka siiyo iyagana ha u naxariisto waxaanu leenahay dagaalka hala joojo dagaalka dadka reer guuraaga iyo ganacsatada dalku waa u dhexeeya dalka lama kala lahaa dalku dad walaalaa weeye meeshii daaqle ama biyale ama biibaa dadku u sila yahay xoolaa wataa waxaan leenahay dagaalka hala joojo dan umaha dadka aakhiro iyo adduunka midna dagaalku waxa weeyaan sharacada islaamka waad ogtihiin dad islaamaa tihiin daddii ummadda nebi maxamed baa tihiin dagaalku waa xaaraan kan qaatilka oo wax dila iyo kan lagu dilaaba waxa weeyaan naar bay gelayaan qaatil iyo maqtuul labaduba naar bay gelayaan dagaalka noocaas oo kale in laga qayb galo gacan ku dhiigle in la noqdo laga qayb galo waa xaaraan af ku dhiigle in la noqdo dad la abaabulo waa xaaraan jeeb ku dhiigle in la noqdo dhaqaale lagu